kulanti wanaagsan daawadeen meel ka soo joogtaan halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga universal ee magaalada london anigoo maxamed aadan teera ayaa idiin soo jeedinaya warka qodobadii warka uu doorka roona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee soomaaliya ahna wasiirka garsoorka wasiirka diinta iyo ooqaafta ayaa waxa uu ka furay magaalada muqdisho aqooni su-aasi lagaga hadlayo sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karayo kheyraadka badda wareysigu siiya telefishinka caalamiga universal xeeraaliyaha guud ee dowladda federaalk ee dalka soomaaliya ayaa waxa uu kaga jawaabay hadal guddoomiye maxkamadda sare ee ku saabsanaa sharci ahaanshaha xeeraaliyaha iyo shirka garsoorka ee magaalada muqdisho ka dhacay xeeraaliyaha guud ee dowladda puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda puntland aan lagu marti qaadin shirka garsoorka ee magaalada muqdisho wixii ka soo baxana ay khusayso ciddii shirkaasi qabanqaabisay kulan wasiirka duulista hawada iyo garoomada dowladda puntland uu ku qabtay magaalada boosaaso ayaa wuxuu kaga hadlay inuu dhaqso u bilaaban doono garoonka boosaaso islamarkaana wuxuu bulshada ugu baaqay inay doorkooda qaataan hay-adda xuquuqda aadanaha ee amnesty international loo yaqaano war saxaafada ay soo saartay ayaa waxay ku aadeysay dowladda netherland inay si khasaba doonayso dad soomaaliyeed inay ugu celiso deegaamo iyo gobollo ay ka taliyaan ururka al-shabaab dabeylaha loo yaqaana hurricane gonzola oo ku dhuftay waddankan ingiriiska maanta ayaa waxaa ku dhimatay haween kadib markii geed uu ku soo jebisay dabayshaasi deegaanka loo yaqaana high park ee magaalada london iyadoo hay-adda saadaasha hawadana u digtay shacabka waddanka ingiriiska intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorki roona haatanna ku soo dhawaada isagii oo dhan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee dalka soomaaliya ahna wasiirka diinta iyo ooqaafta ridwaan xirsi maxamed ayaa waxa uu ka furay magaalada muqdisho aqooni su-aasi lagaga hadlayey sida ugu habboon ee looga faa'idaysan karayo kheyraadka badaha dalka soomaaliya cabdulaahi axmed nuur ayaa warbixintaasi noo haya aqoon kororsigan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya wasiiro ka tirsan dowladda xubna ka kala socda maamulada puntland galmudug iyo weliba mas-uuliyiin kale aqoon iswadaarsigan ayaa socon doona muddo 2 bisha waxaana inta uu socdo looga hadli doonaa qaabka ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo kheyraadka ku jira biyaheena islamarkaana looga hortegi karo xaalufinta lagu hayo ugu horreyn waxaa kulanka furay ridwaan xirsi maxamed ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya ahna wasiirka diinta iyo ooqaafta waxaan halkan uga diraynaa baaq baan caalamka uga diraynaa baddeenna waxaa ceegaagaya maraakiib badan ciidamo badan oo ka kala yimid dalalka dibadda waxaa kow sabab u ahaa in laga hadlo budhcadbadeedda waa run budhcadbadeedda waa la dagaalamaynaa waa qeyb sharci weeye laakiin waxaan jeclaa halkan inaan ka sheego waxaa budhcadbadeedda la mid ah ama ka daran maraakiibta qeyb sharciga ah ee guranaysa ee boobaysa khayraadkeeda runtii inaan hadal badan aan hadal ku dheeraado laakiin waxaan jeclaa inaan idinla soo dhaweeyo halkana aan ka sheego siminaarku waa inoo furan yahay saasaan insha allah hawshana ka gelagalaynaa wasiirka kalluumaysiga maxamed colow barrow iyo wasiirka beeraha ee dowladda oo isna lagu marti qaaday aqoon iswadaarsigan ayaa iyana halkaasi ka hadlay maanta halkan ka furmaaya wasaaradda kalluumaysiga iyo howlaha kalluunka qeybaha ay ku leeyihiin dhaqaalaha soomaaliyeed kulligeen waa ka wada dhegsannahay waxaan rabaa keliya in aan xuso in laga wada tashada muhiimada ay leedahay sida halkan loogu soo muujiyey in aan annaga inteena kaletana aan tilmaan ka dhigan doonin hadduu ilaah yidhaahdo khayraadka dalka way badan yihiin wayna ballaaran yihiin wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda xaqiiqadii waxay u xil saaran tahay inay maamusho khayraadka dalka oo dhan iyadoo kaashanayso dhammaan hay-adaha quseeya arrimahaas oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa internationally muxuu ahaa fao waxaan aad ugu mahad celinaya safiirka talyaaniga oo muxuu ahay qeyb weyn ka qaatay siminaarkan iyo xafladan oo soconaya 2 maalmood xaqiiqdii waxaan daynaynaa haddaanu ahay soomaali meel walba aan joogno in aanu isu imaan karo ka fikiri karo khayraadka waddankeenna waxaa nasiib darro ah dadkeenna inay u dhintaan nafaqo darro dadkeenna inay baahi u dhintaan ilaahayna uu nagu manaystay khayraadka badda ugu dheer xoolaha ugu badan africa
بير 8 مليون او هكتار و 8 مليون او هكتار ان ان باهان و حنوم علينا الهي اخر و نبو علابة سومالي وحي لها دار البلارن و بدا كاسي و اي كبوحان خيرات بدن ان كستو سومالي دا ايسان و فايديسان سيدي لو باهنا عبد الله احمد نور يونيفرسال تي في xeerariyaha guud ee dawladda Puntland maxamuud xasan aw usmaan ayaa waxa uu qaaday in dawladda Puntland aan lagu martigelin shirka garsoorka magaalada Muqdisho waxana kala socon wixii ka soo baxanay buu yiri u gaartay cidii shirkaasi qaban qaabsay Umar Maxamed Soomane oo jooga magaalada Garoow ayaa warkan isugu keenay dubariday kadib markii 17kii bishan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya lagu soo gabagabeeyay shirki wadatashiga aha ee xeerka nidaamka garsoorka xeerka nidaamka dhisidda maxkamadda dastuuriga ah hirgelinta iyo dib u habaynta hay'adaha garsoorka dalka qodobba wax ku ool ahna ay ka soo baxeen ayaa waxa durbadiiba isa soo taraya dhaliilaha ay qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira ay ka qabaan shirkaasi maamulka Puntland oo ka mid ah maamulada dalka ka jira ayaa ka mid ah meelaha laga qaaday shirkaasi waxana sidaasi warbaahinta u sheegay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan oo maanta shir jira ay baahda warbaahinta ugu qabtay magaalada Garoowe dawladda Puntland ee laguma marti qaadin waxba kama aysan sameyn talaal kama ay diiban ee waa arin u gaar ah cidii hawsha wadatay maadaama aan anaga waxba nala ka waydiin Puntland waxay leedahay garsoor ee garsoorkeeduna waxa qaabku u dhisan yahay waxa tilmaamaya dastuurka ay Puntland leedahay qodobada 89 laga bilaabo ilaa 107 shirka qabiyo qoraalka hindise qabiyo qoraalka xeer nidaamiyaha garsoorka ee hadda soo baxay wuxuu meesha ka saaraya ee bil kulli dhamaantiis ee madaxbanaanida garsoorka ayuu ka saaraya sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa tala u soo jeediyay madaxweynaha dawladda federaalka dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha baarlamaanka dalka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari in ay dib u eegaan qodobadii ka soo baxay shirka dib u habaynta nidaamka garsoorka dalka oo xeer ilaaliyaha guud uu sheegay in dastuurka dawladda Soomaaliya ay ka hor imaanayaan qodobada qaybtood waxaan tala ku soo jeedinayna oo dawladda federaalka hay'adda fulinta madaxweynuhu uu yahay hormoodka uu yahay baarlamaanka waxaan tala ugu soo jeedinaynaa in arrintaas la joojiyo ee sharci samaynta hay'adda garsoorka markii ay noqoto in laga hadlo ee lala sugo dowlad goboleedyada jira iyo kuwa dhalan doona iyadoo sal looga dhigayo sharciga la sameynayo dastuurka dawladda uu yaalla asayeshe shirkan jiraa'id ee xeer ilaaliyaha guud ee Puntland uu maanta qabtay isla markaana uu wehelinayay ku xigeenkiisa Maxamed Xareed Faarax ayaa waxa uu sheegay in arintan ay kaga hor yimaadeen shirka dib u habaynta xeerka nidaamka garsoorka dalka Soomaaliya ay san saameyn ku yeelan doonin heshiiskii dhawaan ay magaalada Garoowe ku wada saxiixdeen Puntland iyo dawladda federaalka dalka Soomaaliya Umar Maxamed Soomane Universal TV Garoowe kulan wasiirka dowlista hawada iyo garoomada dawladda Puntland Xasan Haaji Saciid oo ku qabtay magaalada Boosaaso laga hadlay garoomada ayaa waxa uu sheegay in toddobaadkan gudihiisa uu bilaabanayo dhismaha garoonka magaalada Boosaaso wuxuuna bulshada ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan Maxamed Madani oo jooga magaalada Boosaaso ayaa warbixintan noo haya kulankan waa mid ay wasaaradda dowlista hawada iyo garoomada Puntland bulshada ugu soo bandhigaysay halka uu marayo qorshaha lagu dhisaayo garoonka magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay gudaha garoonka waxana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso saraakiisha ciidanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada wasiirka wasaaradda dowlista hawada iyo garoomada Puntland Xasan Haaji Saciid Xasan Cadde ayaa kulanka ka sheegay in hirgelinta dhismaha garoonka Boosaaso uu wax badan ka tari doono baahida loo qabo garoomo caalami ah oo ay yeelato Puntland waad ogtihiin muhiimadda uu leeyahay airport-kan Boosaaso maanta Puntland baahida ugu weyn mashruuc laga qabto waa airport caalami ah oo aynu helo dekad waleena haba iska yaraatay hawlaha kale waleena laakiin waxa inoo ku daran oo maanta dhibaatooyinka dadkeenu dhan haysta waxa weeye malaha hal airport oo caalamka keen isku xira oo dadkeenu ka soo digo magaalooyin kale inuu gowar u raacnaa gobol kale inuu u raacnaa dadkeenu xataa xujeedii wadoogtiin maanta inaanu wali iman waxas waxa weeye diyaarad la'aan iyo airport la'aan marka baahida weyn oo jirta
waxaan doonaynaa inaynu kaga baxno insha Allah hadii mashruucaas inoo najaxo laakiin farkii fool ma dhaqdo mashruucaas ama shirkadda kaliyeed ama dawladda kaliyeed ama midna ma qaban karo waxa weeye bulshadu kaalin bay ku leedahay kulligeen kaalin muhiim ah inuu ku wada leenahay marka inaynu kaalintii aynu isu diyaarino maanta qof waliba uu ku yeelan lahaa ayaa la doonayaa wasiirka ayaa xusay in bilowga bisha soo socota uu qorshe u yahay inuu bilowdo dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso mashruucu waa soo dhaafay qaybtii hore oo ahayd diyaar garowga hadda wuxuu marayaa sidaad la socotaan qalabkii in la soo dejiyo qaybtii ugu horeysay markabkii ayaanta dhaweyd baa keenay qalabkii waa soo degay qaybo kala haray way imaanayaan bisha inta ka hartay oo dhan qalabku iyo iska soo daba soconaya dadkii injineerada ahaa ama dadkii dhisi lahaa dhammaantoodna way imaanayaan intan 10 casho bisha ka hartay insha Allah bisha dambe bilowgeedana hawshaas si fiican baynu u dhex geli doonaa waxyaabaha kale oo shaqada hadda ay marayso waxaa ka mid ah dejintii shirkaddu meelihii ay degi lahayd guryihii ay degi lahayd kaamkii ay samaysan lahayd amnigoodii waxyaabahaas hadda hawshu joogtaa laakiin dhaqso waxaan laba wiki ka yar wax loo gudbi doonaa hawshii dhismaha oo garoonka sidaa darteed waxaan rabnaa inaan isku wacyigelino iskuna wargelino hawshu meeshay marayso iyo waxyaabaha laynu ka baryayno ka qayb qaadano innaga wax laynaga rabaa mashruucani waa ka duwan yahay mashaariicdii hore inaynu fududayn badan u samayno kaalinteena buuxino toddobaadyada soo socda ayaa la filaya in si toosa loo bilaabo dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaana qorshuhu yahay muddo ku dhow 1 sano inuu socdo dhismaha garoonku maxamed madani telefishinka universal guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka soomaaliya ayaa waxay booqasho ugu tageen bukaanka jiif ee isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho salmaan jamaal saciid oo muqdisho jooga ayaa warbixinta noo diyaariyey guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta booqday bukaanada ku jira cisbitaalka madiina ee degmada wadajir ee gobolka banaadir guddigan iyo maamulka cisbitaalka ayaa soo indhaindheeyey xaaladda qaar ka mid ah bukaanadii ku dhaawacmay qaraxi dhowaana ka dhacaya mida ka mid ah maqaayadaha ku yaala magaalada muqdisho kuwaasoo xaaladoodii ay ka sooreynayso guddiga ayaa sidoo kale u tagay wariye cabdirasaaq balaag oo ah agaasimaha tv-ga somali channel ee magaalada muqdisho oo iminkana xaaladiisii ay tahay mid aad u wanaagsan doctor maxamed yuusuf agaasimaha cisbitaalka madiina ahna gudoomiyaha dhaqaatiirta soomaaliyeeda ayaa ugu horeyn warbixin siiyey guddiga ka socday baarlamaanka soomaaliya waa ku faraxsanahay inay soo arkeen xaaladda bukaanadoo dhan qaas ahaan kuwii u dambeeyo dhaawacyada ku dhacay iyo qaraxyadii waana diiwaangeliyeen wixii oo leslahay mataqaanaa dalka wax loogama qaban karo oo dibada loo dirayaa ha ahaadaan kuwii cusbaay iyo kuwii horreeyeba waa ku mahadsan yihiin haddana mikrofoonka iyaga ku soo dhaweynayaa waxaana soo aragnay waxay ahaayeen dadkii meeshaas dhaawacyada badan ka dhaceen ee istabajoog ahaa intii ugu liidatayna waana soo qaadanay waxaana jecelnahay inaan xukuumadda aan la wadaagno inta badan bukaanada ku jira cisbitaalka ayaa u badnaa dad lagu soo dhaawacay mindi iyo weliba shil gaari waxayna dhaqaatiirtu ay sheegeen inay aad ay u yartahay dadka ku soo dhaawacma rasaasta inkastoo dadka qaar xaaladoodii ay tahay mid aad u liidato axmed aabi aadan waa mudane ka tirsan baarlamaanka soomaaliya isbitaalada uu isbitaalka madiina hadda ugu daran yahay waxyaabaha ka jira wax laga sheekeyn kara ma aha dadkana dad soomaaliyeed oo haystaa jira meelaha sadaqadu ay aad ugu baxdo ayay ka mid tahay dalya dibad middii la joogaba waxaan leeyahay isbitaalkan ha la kaalmeeyo gobolka banaadir oo dee isbitaalku ku yaalla isbitaal qaranba ha ahaadee isna waxaan leeyahay inkan buu leeyahay adeega bulshada guud ahaan waxa looga qorsheeyey isbitaalka madiinana wax gaaraha looga qorsheeyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka soomaaliya doctor dufle ayaa gunaanudkii hadalka qaatay intaan soo aragna anakoo la kaashanayna dabcan agaasimaha cisbitaalka brofeor maxamed yuusuf waxaan doonaynaa wixii aada u daraa oo aan soo aragnay oo intaan waxa looga qaban karin inaan la kaashanno xukuumadda iyo maxaa ahayto baarlamaanka ayagoo iska kaashanayo iyo wasaaradda caafimaadka in wixii loo qaban karo dibadda ah
inaan u dirno si loogu soo daaweeyo muhaayto dhibaatadaas siyaabo kale gidisan ayay isbitaalka ugu jiraan bukaanadani kuwaasoo qaba dhaawacyo kala daran oo qaarkood u baahan in loo qaado dalka dibaddiisa salmaan jamaal saciid tv ga caalamiga universal magaalada muqdisho shir ka dhacay magaalada muqdisho ayaa waxaa lagaga hadlayay maamulo sameynta gobolka banaadir iyo xuquuqda dadka ku nool gobolka banaadir ay leeyihiin maxamed cali weheliye oo jooga magaalada muqdisho ayaa inoo haya warbixintan kan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho madasha kulanka uu ka dhacaya ayaa waxaa qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka culimaauddiin waxgarad aqoon-yahano iyo ururada haweenka intii uu kulanka socda ayaa waxaa laga soo jeediyey qodbado ku aadan ujeedka kulanka ugu horrayntii waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii aqoon-yahanadii iyo haweenkii kulanka ka qayb galay gobolkaanu inuu xaqiisa leeyahay oo weliba rag badan uma ku dhawaaqay haddaan boqolkii boqol loomaba ogoloo dowladiyaa kor degane boqolkii toddobaatan gobolka ha la siiyo sow hore uma go'aamin haddaanaan tashaynaa maxay tahay boqolkii toddobaatan gobolku ma hela gubernatoro ma la warsamsow mase weli waa ka maqan tahay waaga waa ka maqan tahay hadii layadiin waa taladan hadday ka maqan tahay haddaana weli hala dhiibaan joogaynaa ilaa laga hela hala dhiibaan joogaynaa gobolka markii la leeyahay gobolaha dhanna hoos imanaya wixii canshuur ah wixii oo daakhilihii dhan waa in uu soo galaa gadoomiyaha gobolka banaadir sidii loo isticmaalo canshuurtaas wixii jidka lagu samayn lahaa wixii wax lagu samayn lahaa weli waxaa ka maqan dowladda hoose in tikidiidii asluubtii iyo asluub wanaag iyo waxaasoo dhan iyo kaartabulaatadii waxaan leeyahay waa inay helaan shacabka degan gobolka banaadir xaqooda dowladda madaxweynaha labada gole gobolka banaadir waxaan weydiisanaynaa inaan helno xaqa oo ay leeyihiin shacabka degan gobolka banaadir khidmada aanu bixinayno waxaanu rabnaa in jidadka lagu dhiso isbitaalada lagu dhiso waxbarasho lagu sameeyo agoonta iyo jiista iyo birmageydada lagu taakuleeyo maamulka gobolka lagu hormariyo dadka noo taagan amniga orada u taagan la siiyo madaxdayna waxaan ka codsanaynaa ee dowladda sare ah inay gobolkan xuquuqdiisa horta ku wareejisa si buuxda gobolkaba inay ku wareejisa ka codsanaynaa kulankan ayaa waxa uu daba socdaa kulamo muddooyinkii dambe muqdisho ka dhacayay kaasoo looga hadlayay xuquuqda gobolka banaadir uu leeyahay in loo madax bannaaneeyo maxamed cali weheliye universal t v magaalada muqdisho wafdi ka socday wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada dhuusa mareeba gobolka galguduud warbixintaana waxaa isugu keendubariday maxamed cabdiweheliye tooxow oo jooga magaalada dhuusa mareeb xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee soomaaliya ayaa maantii soo gaaray degmada dhuusa mareeb ee xarunta gobolka galgaduud wafdigani ayaa waxaa ka mid ahay guddoomiyaha gobolka galgaduud xuseen cali weheliye cirfo oo muddo laba maalin ah ku maqnaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka waxaana garoonka diyaaradaha ee degmada dhuusa mareeb ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay cabdicasiis nuur maxamed oo qayb ka ah wafdigani waan u faraxsannahay dabcan buusamareeb waxay ahayd meelaha santarka ee soomaaliya wadaniyadeeda iyo waxtarkeedaba laga hogaamiyo waa ugu arkaysaanin badan oo ka mid ah dadka hogaanka wadanka soo maray inay degmadan ka soo jeedeen marka si farxad iyo kale laabahan in kaa aqbalnay sidaad noo soo dhaweyseen waxaan rajaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo inaan bilaabi doono barnaamijkii aan u nimid gobolka aan usoo gaarnay oo ahaa in la hirgeliyo barnaamijkii go to school aada dugsiyada sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxa waxbarashada ee gobolka galgaduud maxamed mukhtaar sheekh maxamuud waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wax badan oo macnaha barnaamij go to school aan ku haminaynay in macnaha gobolku ka bilowdana waxaan rajaynaynaa goor inuu nooga bilowdo hadduu ilaahay idmo iyagoo nala jooga oo u korgeli doono xaaladda guud ee macnaha barnaamijkaas iyo barnaamij imtixaana oo lagu xulayo macalimiin waxbarasho oo gobolka
oo barnaamijka go'to school oo gobolka ka dhici doona xaruntiisa insha Allah waqtiyalka soo socda ugu dambeyntii ayaa waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weeli Cirfo aad baan kaga mahadcelinayaa marka koowaad soo dhaweyntii aan noo sameeyseen mas-uuliyiinta la socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka u soo dirtay anigaba waxaanan is leeyahay runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayaad noo soo dhaweyseen intaas kadib 19-kii bisha ayaan gobolka ka tegey maantana waa ku soo laabtay 21-kii shaqo yar oo gaaban ayaan magaalada Muqdisho u tegey ilaahay fadligiisa ilaahayna way soo fududeeyey alxamdulilaahi rabbil caalamiin gobolka iyo xarunta gobolka ayaan ku soo laabtay si aan sugo wadna shaqooyinkan aan horey aan u haynay kulan lagu qabtay magaalada Godin Labe ee gobolka Galguduud ayaa waxaa lagaga hadlay dardargelinta dib u habaynta maamulka degmada Godin Labe maxamed maxamuud oo aadan ayaa cadaado naga soo diray warbixintaasi oo degmadaasi hoos timaada ximan yahay kulankan maanta lagu qabtay degmada Godin Labe oo ka mid ah deegaanada hoos timaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa looga hadlay dardargelinta dib u habaynta maamulka degmada Godin Labe kulanka oo lagu qabtay xarunta degmada Godin Labe ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoonyahanno waxgarad ururada bulshada mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb iyadoona ugu horeyn u madasha ka hadlay Cabdiyeere Macalin Qasi gudoomiyaha degmada Godin Labe kaasi oo ka warbixiyay ulajeedka kulanka saasantahay dib u habaynta maamulka degmada oo ismeeyeen golaha deegaanka degmada iyo dardargelinta howlaha degmada golaha deegaanka maamulka degmadu waxay doorteen oo ay dib u doorteen gudoomiyaha degmada Godan Labe oo ah Maxamuud Maxamed aqoonyahanno waxgarad iyo ururada bulshada oo dhankooda ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato dardargelinta maamulka degmada dardargelinta hala dadajiyo boorska tafida hala dadajiyo waxaa in ku dul socdaa laga yaabo culayskoodu inuu badan yahay waxa ay kula tartamaan lama hayo laakiin cid fowlada ka shaqeynta qaana ayaa iska dhacay kartay wax lagu daro hala dadajiyo maamulada inta hadda u baahan in la carragadiyo maanta qaab dhismeedka dowladnimo oo ay u habaysan yihiin iyo sida maaragtay ay u soo hagaajiyeen nidaamkii daloolada lahaa ee in badan ay u ciirsanaayeen waa mid aad iyo aad aan haween ahaan iyo bulsho ahaan ba aan u taageerayno maxamed xaaji xuseen wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka ximan iyo xeeb oo dhankiisa ka hadlay madasha ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ximan iyo xeeb ay wado qorshe lagu dhammaystirayo maamulada degmooyinka hoos yimaada ximan iyo xeeb degmooyinka deegaanada ximan iyo xeeb inay sidaan oo kale isu abaabulaan howlahoodana ay dhammaystirtaan maamuladooduna dhammaystirtaan annagana waxaan leenahay waxaan idin soo jeedinaynaa dardargelin inaad howlihiina labalaabtaan oo dardargelisaan runtii bulsho kasta deegaankeeda ayada dhisata ayadaa horumarkeeda ka shaqeysa laakiin waxaa laga yaabaa markaas ka bacdi inaad hesho taageero bulsho kale ku taageerta dad kale ku taageera inaad heshaa laga yaabaa waxaan idin rajaynayna taasina ka soo baxdaan degmada Godin Labe waan ognahay waa degmo qadiimi ah waxa ay leedahay saligii boliiska waxa ay leedahay goobihii caafimaadka waxa ay leedahay goobihii waxbarashada maxkamadii iyo dhammaan degmadii xaruntii weynayd degmada oo hadda aan joogno wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka ximan iyo xeeb ayaa xilliyada la soo dhaafay waxa ay wada howl ay ku dardargelinayso maamulada degmooyinka hoos yimaada ximan iyo xeeb maxamed maxamuud oo aadan tv-ga caalamiga unifer barnaamij lagu taageerayay ciidamada heel walaal ee dalka jabuuti oo ka mid ah kuwa amisoom ee ku sugan gobolka hiiraan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne sidaan buuna u dhacay kaasoo lagu soo horjeeday ciidankii heel walaala kan maanta aniga aan soo badhignayna waxaan ku taageerinay ciidankii heel walaala way joogayaan way joogi doonaan tan kale waxaan rabaa inaan soo dhaweyno xubnaha wasiirada loo soo magacaabisay uu shiisiyaan beelaha ku dagaalamaya gobolka hiiraan
saas darteed anigana waan soo dhaweynaa wasiirada waxaan leenahay siwaasid dib dibad ku imaadaan labada beelood oo walaalaha u dhiiggooda ku daadanayo waa inaad ka qabataan oo macnaha dhagaxaadin aad samaysaan ciidanka iyo walaalaha inay door ka qaataan ayaa loo baahan yahay dadkii maanta diidan ee ciidanka iyo walaalaha ma ahan reer hiiraan sida ay telefishin kasii daeen waxay dhahay reer hiiraan waa u dhannahay laakiin waxaan rabnay halkan ka cadayn in reer hiiraan ay taagansiiyiin xibnaha loo soo magacaabay wasiirada oo loo doonayo inay dib ushii halkan ka sameeyaan waan soo dhaweynana waan taageersannahay haddii aan naanay dadka reer hiiraan kulan lagaga hadlayey laguna taageerayey guusha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa aamisan ay ka gaareen gacan ku soo celinta dowladda magaalada Baraab iyo sugidda amnigeed ayaa wuxuu ka dhacay magaalada London, waxaana isugu yimid jaalada barwaanka ee magaalada London. Sidaan ayayna u dhacday munaasabadaas. Ni kikwasi chinapenda mwi witu, chinapenda dini itu, chinapenda ahli itu, mahala wako ntamini chiwele kakuwasi ni umma wahid inni buri wa njiri dola ima hadiwella nini shoo shoo chiwele nini kule kasi mini na wanshwa mini mini horishize isapasero kondro wa kenroa wanshwa wati wa kurahire kukwa wato aji ogo amantile kapuini Bisa tere da sulo kwa kwa mui. Da sulo kwa kwa skola. Da sulo kwa kwa ospetale. Da sulo kwa ridua mani ata miwarasha ya waliko za mani burdoa. Hai, inshallah, hai. Hai. Mshukurasi, presidente wa Somalia. Riaya ndarumili. na waziru yitu isa kodeiru apa wakti ay kodeiru burci mbele ya presidente hadiyo wantuamini watakuruda ni wantuamini ndi wato kukumuni wawo iwani ni wantuamini kuwani na umadui wingi muyini wino si wato kumanai wala zile maadui wabu wingine ndrani apo kwa shishu mui mkononi kawo imo nangalani sani kudadarata kwa mahala moyo iza fanyize yasi ukhadiro ntiti ya wantu naho isa chikonti ya wantu tu suo ntihitu ntihitu ni mini wana shababu wala zio isa mingi sikuwa wana wantu wa mini zaidi ya meka 40 isa tena mimbele pela khkoda pela misa khkoda wa salatu wa salamu ala ashraf al-mursalin ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd suki nam bila kodi wa lukut nam bila alhamdulillah juhasi chakshi kamana jisa muhammad ibrahim adil umar ina kudu aka kam internet facebook kulli chiru zimu ramina na kine na jabu za sura na inshallah shiri mani na nzeri barafara su laki namba ezempio to ramini jisasi u I'm here with the younger generation today for Ntamini and I'm here to say that we are more than willing to help in every way that we can, whether it's financially, mentally, physically, whether it's using our education to go back to our country and to help our people. They say how amazing Barawa is and how lovely the country is. So I want to go back there and we want to go back there. Thanks, Mario. For the younger generation to come together, we can discuss things and you know, make programs, training programs, we can help the educate the we said we need hospitals, we need schools, we need factories. And mashallah, our generation, we are doctors, we have mathematicians, we have lawyers, we have architects, we have interior designers, we have engineers. Why not use that? ما له طبعا ما له معامله ما له يعني حدا يسمعان
hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International war saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay oo kuna eedeysay dowladda Netherlands inay si khasaba ay dad Soomaali ugu celinayso deegaamo iyo gobollo ay ka talaan ururka Al-Shabaab. Warbixintaasi waxay suukan dubaraday Maxamed Saciid Asxaaf oo jooga magaalada London. waxay hay'adda Amnesty ay xustay in tallaabooyinka dalka Netherlands ay yihiin kuwa jabinaya sharciga caalamiga ee dhowrista xuquuqda aadanaha. waxaana war saxaafadeedka lagu sheegay in dadka dib loogu celinayo deegaanada iyo gobollada ay ka talaan ururka Al-Shabaab inay dadkaasi halis ugu jiraan in la dilo ama la waxliyeelayo. waxaa war saxaafadeedka lagu sheegay in dowladda Netherlands ay ku adkaysatay in dadka Soomaalida ay dib ugu celiso dalkooda iyadoo ay mas-uuliyiinta dalka Netherlands aysan u fiirin haddii deegaanada dadka lagu celinayo ay yihiin kuwa nabad ah. In kale, hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday wadamada Denmark, Sweden, UK, Norway iyo weliba wadanka Sacuudiga inay joojiyaan dadka ay ku celiyaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya iyadoo dadkaasi ay dhibaatooyin kala kulmi karaan ururka Al-Shabaab. waxay sidoo kale hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay sheegtay inay jiraan warbixino ay heleen oo ku saabsan inay jiraan eedeemo ka dhana dadka ka yimaada qurbaha ee taga gudaha dalka Soomaaliya oo qaarkood lagu eedeeyay inay yihiin kuwa u shaqeeya sirdoonka wadamada reer galbeedka ayna mararka qaarkood keento in dadkaasi la dilo ama dhibaatooyin loo geysto. Maxamed Saciid Asxaaf, Universal TV, London. dabaysha loo yaqaan Hurricane Gonzalo oo ku dhufatay waddankan Ingiriiska maanta ayaa waxay dhibaato u geysatay meelo ka mid ah dalka iyadoo qof haweenaya ay ku dishay deegaanka Highburg ee magaalada London kadib markii geed dabayshaasi ay ruujisay oo ku dhacay. saddex qof oo kale ayaa lagu soo warramayaa inay iyagana dabaylahaasi geedo ay ruujiyeen ay ku dhaceen deegaamada ka mid a Southwick iyo West Sussex. afhayeenu hadlay kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa waxay yidhi baabuurta iyo dayuuradaha ambulanska ee gargaarka ayaa gaaray goobaha dhibaatadaasi ka dhacday, hase yeeshee uma suurtagelin haweenadaasi inay badbaadiyaan. waxaa iyaguna dhibo kala kulmay dadka ku safraya gaadiidka baabuurta iyo tareenada isaga gooshaya waddanka Ingiriiska. iyadoo howlo fara badan maanta ay xayirmeen dabaylaha dartood, ayaa hay-adaha saadaasha hawadu waxay uga degayaan dadka inay dhibaatadaasi ka taxadaraan. waxaa hakad galay duulimaadyada garoomada Heathrow ee magaalada London, iyadoo hay-adda saadaasha hawada ee dalka Britain ay dadka uga digtay halista dabaysha oo la filayo inay ka dhacdo deegaamo dalka ka mid a Gonzalo. Hurricaneska loo yaqaan ayaa toddobaadki hore waxay ku dhufatay Jazaairka loo yaqaana Bermuda. warkii oo aad ka daawanaysay telefishinka caalamiga Universal xarunta dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Oon Tehran idiin soo jeedinaya. inta ayuu ku dhan yahay tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.